booqasho lagu qiimeynayo xaaladaha guud ee degmada Awdheegle ayaa maanta waxaa ku soo gaaray wafdi sare oo ay hoggaaminayeen xildhibaan maxamed yuusuf xasan waliid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ku matala degmada Awdheegle iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka koonfur galbeed axmed cali muuse qaybna ay ka ahaayeen taliyaha guutada 14 Oktoobar gaashaanla sare nuur maxamed gaabo nuur fari iyo taliyaha guutada 7-aad ee gorgor gaashaanla dhexe cabdulaahi axmed xasan wafdiga ayaa xarunta maamulka degmada Awdheegle kula kulmay odayaasha dhaqanka oo ay ka dhageysteen warbixino ku saabsan fatahaadda uu qaybo ka mid ah degmadan ka sameeyey wabiga Shabeelle iyo isku xidhnaanta wanaagsan ee ka dhexaysa bulshada deegaanka iyo ciidanka xoogga. Kulanka waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha guutada 14 Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Fari. Madaxda noo timidna waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Awdheegle bulshada joogto annaga dhex joogna annaga aragnay waa dad aad u wanaagsan xadaar iyo dowladnimada jecel haddii maarka nooc walbay taaba askariga waxaa degmo tuulooyinka kale markaan joogno waxa arkaysa askarta markay u joogaan guryahay galaan laakiin hooy u dhow banaanka soo baxaan banaankay soo baxaan ciidankooda u sabciyaan way dhiirigeliyaan waxaan ognahay marka siday dadka uga dugan yihiin ay nooga dugan yihiin horumarkana inay uga duganaadaan xildhibaan allah ku sharf oo horumarkooda annaga wixii naga quseeya ammaankana 100% inaan ku daalnaan ka shaqaynaynaa garab istaagna dowladda inaan kula dhinac istaagno codka kula bixinaan diyaaruna. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka koonfur galbeed axmed cali muuse ayaa geesiyaasha qarankeenna ee xoogga dalka uga mahad celiyey mas-uuliyadda adag ee ay iska saareen in aysan qawaarijta caqabad ku noqon nabadgelyada ka jirta Awdheegle. Ciidanka Awdheegle haddii isan roog isan aragteen kulli dhallinyaro waay 20 jir 20 ilam 18 ilaa 25 waalishoo soo dhaafeen intaa kooya qofka walaa inka muhiimsinto qof suubiyo inuusan nafsadi iskiin hore waay nafsadiyo degmada in hore ilaahay sinka dhaariye unug 20 jir ama 20 lama jir dad shee kusoo dhaxbahay kooy Awdheegle masinkalayo ninkaas wanaajin iyo qadarin iyo ixtiraam. Xildhibaan maxamed yuusuf xasan waliid oo deegaan doorashadiisa federaalka ay tahay degmada Awdheegle ayaa ballanqaadyo ku saabsan hirgelinta adeegyada muhiimka u ah bulshada u sameeyey shacabka deegaanka. Inaa ciidanka la shaqeysaan ciidanka xoogga dalka naftooday hurayaan hooyooyinkooda iyo xaasaskooda kasoo tageen la shaqeeya idinka ceelkaas waa ceel dayactir ah waa nila sameynaya waa nila habeynaya wixii dadyooga degmada Awdheegle iyo deegaanada dhan waa inay ka wada ku noolaadaa. Waxaan kaloo sameynaynaa hadduu ilaahay ka raali noqdo oo aan proposal u qoranaynaa wasaaradda caafimaadka federaalka wasiirka aan is aragnay cali xaaji oo ilaa xataa madaxweynaha yiri degmada soo qiimay waxa baahiyaha meesha ka jira soo arag. Waxaan rabnaa mataanati aan jildireen hooyada iyo dhalaanka waa kan ugu muhiimsan waa hooyada iyo dhalaanka degmada in laga hirgeliyo waa muhiim islaanta uurka markay qaado inay degmada ku dhasho aysan aadin afgooye iyo magaalada Muqdisho. Intaasna waa ku dadaalaynaa hadduu ilaahay ka raali noqdo waxaa sharaf ku tihiin dowladnimo wax la harsado waxaa ugu fiican dowladnimo dowladnimada aan ka wada shaqeyno annagana garabkiinaan nahay. Intaasi kadib wafdiga waxa ay booqdeen goobaha waxbarashada caafimaadka iyo suuqa weyn ee degmadan waxa ay sidoo kale kormeer guud ku soo sameeyeen xaafadaha ay sida weyn u saameysay fatahaadda wabiga Shabeelle ee degmada Awdheegle mara. Ugu dambeyn xildhibaan waliid ayaa neef geel ah oo ugu talagalay ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Awdheegle ku wareejiyey taliyayaasha guutooyinka 14 Oktoobar iyo 7-aad ee gorgor oo ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wada tirsan. Axmed Abuukar Sibriyoor baahinta qaranka degmada Awdheegle.